بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. ومضى الصومالي ملك السؤال جوبته وحن كتعزيين إناكو مركوه الرئيسو دادكي أبريادة أها ولا لها أها إمان تقوبتان كنا فوائي إلهي هون حريستو جندي فردوس الله كورا بيان لأن هاي انت داوعان إلهي عافيو الله وبوغد أيو انت أكدب وحان ربادتك الصوماليات ومدو قوينا عاوال كان أسو استاقنا وحيتها ولا ليال إنا فهمنا أن ما كان وجدد أي كليهين وحا أي سميين دادك ماشان مانتا أي كل هايين شان سنة كدب بشي أكتوبر سنة قولدي شانات حدنا مانتا إنا كسور نوضان هل كان أي داد صومالي أبريا كل هايين داد كان إياي أحايين dad soomaaliyeed oo ka soo kabanayo dhibaatadii nimankaan ay u geysteen shan sano ka hor kuwa dhaawacahay oo soo biskooday kuwaan daalmay oo curyaamiin dhinac ka ah kuwa agoon ah oo waalidiintood iyo walaalahood iyo dadkood aalka oo ku baxay iyo kuwa kale intaba gabdha soomaaliyeed hooyo soomaaliyeed oo saaki u soo baxday in ay maxaan ku yidhaahday ilmaheeda maanta qadadii cun lahaa inay caawa cashadii cun lahaa soo raadisay arday wasaaradda tacliimta saf ugu jirta inay shahaadooyin ay ka qaadato muslimiin masaajidka maxaan ku yidhaahday joogay ama kasoo baxayay meesha ku yaalla iyo dad saf masaafiriin ah oo jidka ku safrayo jidka maray dadka soomaaliyeed oo walaalayaal maxaa dembi ay galeen dadkaa maxaa loo dilay qof cudur daari karta oo xataa sabab macquul ahoo la fahmi karo sheegi karta ma la arkayaa sabab yacni macquul ah oo dadkaa loo taa loo hadaf looga dhigto loo waxeeyo nimankaan waa nimankaas waa khawaarijtaas waa arxanlaawayaashaas sidaasay soo ahaayeen nimankan iyo annaga ummadda soomaaliyeed ee muslimiinta ah dagaala ka dhexeeya saacaddaas aan idinla hadlayno qaybo badan oo dalka ka mid a ayaa xabadi ka socotaa habeennimadan haddii ay tahay galmudug haddii ay tahay hirshabeelle haddii ay tahay koonfur galbeed iyo haddii ay tahay jubbaland intaba dagaalaa ka socda saacaddan habeennimo ah oo nimanka khawaarijta ah lagula jiro geesiyaasha ciidanka qalabka sidee soomaaliyeed ay kula jiraan nimanku waa isdilaynaa dagaalaa naga dhexeeyo laakiin waxaa lala dagaalamaa qofkii kula dagaalamayo qof aan kula dagaalamayn gabar ganacsi yar meel ku haysata wiil ardayo saaka soo dheelmado shahaado soo qaada isla imtixaanaadkii aad ka bacday shahaadadoodi soo qaaday aad jaamacad aadidi isle kuwo kale oo safrayo jidka saarnaa oo afgooy u socday ama ka yimiday kuwa isbitaalka banaadir tegay ee ka soo noqday yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahayn ilaaya hadda tirada dhaawaca tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe dhimashadana waa boqol dhaawacuna waa 300 ku dhowaad dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan dhimasho kalena way soo bixi doontaa waa taariikhdii zoobo labaad waay arintan waa isla meeshii waa isla goobtii waa isla noocii dadkii sax maaha ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ilaahay idinkiis oktoobarro kale oo sidaan oo kale ilaahay idinkiis ma dhici doonaan awood iyo fursad iyo kashaashimo ay sidaan ku sameeyaan ma heli doonaan haddana
waan noolnahay waay wuxuuda ogaada niman jabay dagaaladii looga adkaaday bannaankii looga adkaaday ciidankii u adkaysa waayo ka hor imaan waayey inta soo daba mariyeeya muxuu ahaay dadkii abriyada ah ee maxasti gadaalka gumaadaya waay waa ka adkaanayna waana ka adkaanay haddii aan liira ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego baabuurka qarxay alaabta isku rakibneed oo qarxday xaggee ka yimaadeen beer shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen warshado shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go-een oo laga soo saaray lacagta walaal kale oo soomaaliyeed uu bixiyey waay waxa dadkanaga maanta halkan ku leeyahay walaalka soomaaliyeedu cabsiyaa ii geysay dheh shabaab ra'yigoodaan jecelahay dheh laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday dadkii dhaqaalaha bixiyey kii baabuurka ka iibiyey kii gurigiisa ay joogeen kii garaashkiisa ay soo mareen intaas waay qof kasta oo shabaab gacan u fidisa macaamil la yeesh qarisa dhaqaale siisa dadka ayadaa dishay dadka aad dishayna waa noocaas ogow askari dagaalamaya oo soo taagan oo faranta ku jira ma ahayn hooyo hilib gadaysa mid maxaan ku rahaa khudaar gadaysa iyo wiilkaa yarkaa ardagaa gabadhaa yarkaa ardaydaa shahaadada qaadanaysa iyo wadaadkaa masaajidka usii socday ama ka soo baxay iyo kaa kale musaafirka ah ee waddada saaraa dadka la-da waa dadkaa ka fikir xanuunka ay leedahay caawa ka fikir lacagtii aad bixisay tolow meeqa ayay ku lahayd qaraxan iyo dadka geysta iyo qalabka lagu geysta cudurdaar adduunye iyo mid aakhira ma leh inaad shabaab dhaqaale siisid inaad qarisid inaad ka baqdid meeqa ma laga yaabaa ka kuwa lacagta dhiibow walaalihiin wiilashiinni gabdhihiinni kuwa aada jeclaydeen oo idinla dhasho axabada ahay inay ku jireen maanta adigkuna aada lacag dhiibteen inaad ka badbaadid adiga shabaabaa idilaa intaa bistoolad la iiga haaya saanaa la iyeela taleefonaa la ii soo diray cabsi daraaddeed inaad lacag inta u bixisay walaalkaa kale lagu dilay lacagta suurtagal ma tahay xisaabta isweydii adigu lacag bixiyaha shabaabow isweydii war khawaarijtu arxanna ma leh islaamnimana ma leh waxay ku tooran yihiinna ma leh waa ka adkaanay waana ka sii adkaan doonaa intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed ka codsado dadka walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay isbitaalada yaalla berri in dhiig la bixiyo horta waxaan ku baaqaynaa isbitaalada in dhiig la siiyo la tago dhiig lagu tabaruco haddii aad liiraa ilaahay hortiisa iyo gargaar ummadda loo gargaarayo qodobka labaad cid walba oo wax u qaban karta qof walaal oo halkan ku dhaawacmay iyo qof walaala oo halkan ku geeriyooday eheladiisii iyo ilmihiisii qof kastoo wax u qaban karta inuu qabataan rabaa dowladda soomaaliya ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan ummadda soomaaliyeed dadka halkan wax ku gaaray ee khawaarijtu ay dhibaataysa maanta iyo kuwii shan sano ka hor ay dhibaataysay iyo kuwo kasta ay khawaarijtu dhibaataysa caruurtooda dowladdu in ay waxbarasho free a siiso ayaan caawa halkan ka ilaaminayaa wasiirka wasaaradda tacliinta waxaan farayaa in dhallinyaradaas ilmahaas agoontaas waxbarasho dowladdu ay u hesho free ah oo aan bisha aakhirkeeda aawey lacagtii tuushinka aawe $10 aan lalahayn inay u hesho sida ugu dhaqsiya badan haddii aan liiraa wax kastoo kaloo daryeela oo dowladdu ay heli karto ama soo haaba kartana waa la raadin doonaa guddiga la magacaabay waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inay meel ku ogaadaan soona diiwaan geliyaan haddii aan liiraa caalamka walaalaha soomaalida
iyo walaalaha kale ee muslimiinta ama saaxiibada ee caalamka ku nool waxaan ka codsanaynaa soomaaliya in dhakhaatiir loo soo diro. Ka kaalmayso isbitaaladeenna dhaawacyada qaarkood. Dadka tiradoodu intaa la eg tahay inaan dibadda u wada daabulnaa inuuma sahlana. Waxaan codsanaynaa isbitaaladii waan haysanaa aqoonta naga maqan in dibadda u aadayn ayaan codsanaynaa cid allaaliyo ciddii kari kartaa inay noo soo dirto. Wasaaradda caafimaadka cilaamin doonto sheegi doonto. Waxaan codsanaynaa in si degdeg ah loogu soo gurmado dadkaas dhibaataysan isbitaalada yaallo dibadda uma wada qaadi karno. Waqtiga aan fasax iyo awood iyo diyaarad dibadda u qaada aan helaynaa aanay wax badanaa dhibaato ah dhacay ama dad badanaa dayaca u dhimanaya. Waxaan codsanaynaa in nalala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo. Dadkaas khawaarijtu ay dhibaataysay maanta meeshaan shil ku dhacay ee boqolaalka gaaray lagu daaweeyo lagu dabiibo haddii aan la yiraahdo. Dowladdu hay-ad kastoo dowladeedna waxaan faraynaa inay u istaagto daryeelka dadkaas. Daawo loo helo, ilmahoodii la dabagalo, kuwa maxaan ku raadaa xanuunsanaya la booqdo, kuwa dhintay allah u naxariisto loo duceeyo in ilaahay jannadii firdowsi ka waraabiyo. Waxaan leeyahay walaalaha soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastoo joogaan cabsida iska yareeyaano, ha ka kaaftoomaano inay cabsi daraaddeed walaalkood kale u dhinto. Adiguna maanta dhimaneed umaad dhimanaysaa, kana soo hormari maysid, kana dibdhici maysid. Cabsidu caqiidadaada ayay meel uga dhacaysaa iyo iimaankaaga. Cabsida aan ka adkaano. Khawaarijtana aan dhammaystirno, way dhammaadeena aan dhammaystirno inta dhiman. Dadka Soomaaliyeed dagaalka ay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan waa ku hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa, waana u tacsiyeynayaa. Dagaalaan ku jirnaa, dhimasha waa la kulmaynaa, nin naflacaari ah wuxuu sameeyay biri birida baan la kulmi doonaa. Laakiin dadka Soomaaliyeeda ka badan, ka xoog badan, ka awood badan, ka dhaqaale badan, ka saxsan oo waddadii saxda ahayd ku taagan, meel dheer nalama tegi doonaa. Inkiis aad iyo aad aan u mahadsan.